waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo todobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Baydhabo. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha todobaad walba waxaad ka daawan kartaan telefishinka caalamiga ah Home Cable. waxaana todobaadkan ku eegi doonaa ciidanka magaalada Baydhabo la keenay ee dowladda federaalka ka socda ma yihiin kuwo ku filan ammaanka magaalada Baydhabo inta lagu guda jiro doorashada. arrimahaas waxaan kala sheekaysanay wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. ugu horeyn wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Fiqi ayaan weydiiyey dareenkiisa ku aadan ciidankan magaalada Baydhabo yimid iyo inay ku filan yihiin inta lagu guda jiro xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. waxaana uu wasiirku ku jawaabay, runtii waxaan qabaa ciidamada oo dowladda ay halkan keentay magaaladan Baydhabo, ujeeddada ugu weynoo loo keenay waxay tahay inay amniga sugaan oo ay sii xoojiyaan, maadaama ay doorasho jirto hadda oo doorasho markay jirtana culaysyo amni ay ka imaan karaan. doorashada ka hor ciidamada amniga ayaa ku filnaan lahaa ee deegaankan ka soo jeeda inay amniga sugaan oo maaragtay ay xasiloonida ka shaqeeyaan, awooddoodu bay gaarsiisneed. laakiin hadda waxaa yimid culays intaas ka dheer, culays intaas ka badan oo ah waqtigii doorashada, oo runtii aan ognahay in markastoo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama doorasho ay jirto amniga culays oo zaa'id ah uu ku imaanayo. marka dowladdu waan runtii ugu mahadcelinaynaa iyo madaxda dowladda hogaamisa, madaxweynaha ugu horeeya iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya in ay ciidamo u soo duraan oo ujeeddadoodu tahay inay amniga garab ku siiyaan oo ku kaalmeeyaan oo xoojiyaan ciidamadii joogay inay garab istaagaan. wax kale ujeeddo kale oo meeshaas ku jirtana annaga nooma muuqato. runtii shacbigana waxaan u sheegaynaa ciidamadaas inaysan ka shakin, inaysan maaragtay ay maaragtay ka walwalin. waa ciidamo u jooga inay amnigooda sugaan, inay habsamay u socodka doorashadaas iyo howlaheeda iyo ololaha doorashooyinka ay si fiican u dhacaan oo si amni ay u dhacaan oo keliya ayaa ujeeddada ugu weyn ay tahay. marka runtii waxaa kaloo sidoo kale waxaan qabaa in oo amniga uu u baahan yahay mar walba in laiska kaashado. amniga wuxuu u baahan yahay in lagu wada shaqeeyo. amniga cid keliya oo mas-uuliyaddeeda si gaar ah loogu tiriyo oo ay maaragtay mas-uul ka tahay ma jirto. amniga waa laga wada shaqeeyaa, hadday noqon lahayd maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd dowladda federaalka, iyo shacbiga deegaankan, bulshada deegaankan ku dhaqan oo qayb weyn ka noqon kara amniga runtii. marka sababtoo ah waxaa la rabaa bulshada inay iska qabtaan qofka dhibaato u keenayo, waa inay waxay u baahan yihiin in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay la shaqeeyaan oo ay gacan ku siiyaan howlahooda gudashada waajibaadkooda inay gacan ku siiyaan. taas ayaan ku imaan kartaa amni runtii. marka waxaan rajaynayaa bulshada inay la shaqeeyaan ciidamada jooga oo magaaladan ku sugan, hadday noqon lahayd kuwa federaalka iyo kuwa deegaanka iyo ciidamada AMISOM intaba, inay gacan ku siiyaan sidii amniga loo xoojin lahaa. bismi illaahi raxmaan raxiim. waa mahadsan tahay, waa su-aal aad muhiim u ah oo dhinaca amniga ah. marka runtii waxaa mahad weyn iskale, ilaahay baa iskale, oo deegaankan runtii iyadoo doorasho ay ka socoto oo ololihii doorashada ay socoto in muddo ahba inaanay wax oo dhibaato ah oo xagga amniga aanay ka dhicin ilaa iyo hadda. runtii iyadoo saas ay tahay, haddana waxay arrintaasi ku timid dadaal fara badan oo ay sameeyeen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee deegaankan iyo saraakiisha hogaamisa runtii, oo aad iyo aad ugu dadaalay inay amniga ay maaragtay aad u xoojiyaan oo ay aad u sugaan oo habeen iyo maalinna ay maaragtay u soo jeedaan inay doorashadaasi ku dhacdo si nabadgelyo iyo xasilooni leh. marka mahaddaas ayaga ayaa leh oo runtii oo mar walba u taagan arrin. marka waa bogaadinaynaa runtii, haddaanu nahay dadka ka soo jeeda ama siyaasiyiinta
deegaan kan kasoo jeeda waan bogaadinaynaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda intaba waxaan rajaynaynaa inay si laaban laabaan inta ka dhiman doorashada dadaalka ay ku jiraan ay ugu jiraan sugida amniga inay si laaban laabaan oo ay ma aragtay aad ugu feejignaadaan dibindaabyada cadowga oo mar walba ma aragtay qorshahoodu yahay inay arqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida deegaankan iyo doorashada intaba taas waa mid ayadoo taas jirto amniga magaalada baydhabo uu runtii aada u fiican yahay oo ciidamadaas ay ku dadaaleen haddana dhibaato weyn ayaa ka jirta deegaanada koonfur galbeed guud ahaan markaan ka hadalno dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah inaanay deegaan deegaan kale u gudbi karin degmo degmo kale u gudbi karin tuulo tuulo kale aanay isu socon karin oo ay ma aragtay dadkii ay kala xiran yihiin oo runtii arrintaasina ay caqabad ku tahay horumarka iyo nolosha bulshada ku dhaqan deegaankan waxaan ognahay inay weli gacanta ku hayaan nimanka argagixisada al-shabaab deegaanadaas oo jididkaas inay ayaga gacanta ku hayaan oo aanay u ogoleen inay dadka isu gudbaan ama maaragtay shaqooyinkii la rabay in la qabto iyo ma aragtay samafalkii la rabay in la geeyo iyo aanay ma aragtay caqabad ku yihiin marka waxaan rajaynaynaa runtii doorashada inay si fiican noogu dhammaato ay guul ku dhammaato dadkan deegaankana isbeddel bay u oomi yihiin isbeddel dhab ah oo horumar u horseeda oo ma aragtay wax ka beddela noloshooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo amnigooda iyo xasiloonidooda ayay u baahan yihiin marka waxaan ilaahay ka baryaynaa in la helo isbeddelkaas siyaasadeed oo ah mid ka shaqayn doona danaha bulshada ku dhaqan koonfur galbeed oo markaasna ay si degdeg ah uga howlgalaan sidii ay isu u furi lahaayeen jidadka xiran oo ay maaragtay al-shabaab ay xireen inay u howlgalaan sidii ay maaragtay u degdejin lahaayeen oo ay uga howlgali lahaayeen inay isu socodka bulshada iyo ganacsigaba inay furaan ayaan rajaynaynaa kulleyto haddee waxaan kaloo rajaynaynaa in doorashadan uu ku soo baxo maamul la shaqeeya dowladda federaalka oo xiriir wanaagsan la leh oo xuquuqda uga maqan deegaankan iyo taageerada looga baahnaa dowladda federaalka inay deegaankan ay siiso uga keeni kara oo xiriir fiican u samayn kara oo deegaankan horumarkiisa iyo amnigiisa runtii meel oo wanaagsan uu gaarsiin karo ayaan rajaynaynaa ilaahay ka baryaynaa insha allah waxaa kulli doorashada sidaad ka warqabtaan 19 ayay dhacaysaa ilaa iyo haddana macnaha dadkii oo musharaxiinta ahaa waa si fiican bay howlahooda u wataan wax caqabad oo jir ma laha amniga marka insha allah ammaantaasna waa usoo jeedinaynaa ciidamada amniga ee deegaanka iyo ciidamada amazon oo garab siinaya runtii ciidamadaas oo ayagana dadaal weyn iyo qeyb weyn ay ka yihiin xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta deegaankan iyo magaalada baydhabo intaba kaasina wuxuu ahaa ex wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumaddii kuleelgaarka ee soomaaliya qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada baydhabo aan mikrofonka telefishinka caalamiga honkeba la dhex qaaday ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan ciidankan magaalada baydhabo la keenay maanta magaalada baydhabo walaac iyo walbahaar ayay gashay doorashadii lagu waday inay dhacdo 5ta diseembar ama kaba sii horeysay 17ka diseembar loona ballamay hadda 19ka diseembar taasoo walaaca ku siyaadiyey ciidamada laga soo daabulay caasimadda Muqdisho ciidamadaas waa ciidamo qaran loogu talagalay amni iyo istiqraar inay sugaan meelo ka baxsan koonfur galbeed markii horena loo tababaray ciidamadaas keenisteeda keenis sharciyeysan ma ahayn waxaana ku sheegaynaa hadalkaas cad waayo qalqal ayuu geliyey ciidamadaas doorashooyinka koonfur galbeed ka dhacaya musharaxiinta siyaasiyiinta ee intiiba danaynayso siyaasiya inay arrintaas ka hadlaan oo ay dhahaan kuwana waa taageeranaan kuwana ma taageeranaan ay dhahaan annaga bulshada rayidka waxaan sheegaynaa dana aan ka leenahay musharax inuu soo baxa maa
دنا أن لنا دورشوينك إن سنت نبات كده عن دنا أن لنا ودورشوينك إن اللوكل حق لنا مشرحين حد بقى وكيل هذا برلمان ككوجر كونفور قلبيت أو كوه ضاقة يا مرنا إن إدهان دولة فرقلين تنجنك ديسو مالين تكو حكتنا إدهان دولة فرقلين تسوف فرقلسو كوه سبحان ورقنا دنا قار إن يكلين وحيا بس ودن ككزعض كبول شاهان إذا ما ذا لكيني إذا ما ودن كان لوجة بهنيا ما ولين اللي مجارين شروع دي أهيت إن إذا ماذا لسكوت دفو شروع ده سويلي واسعتا برلمان كلا جمهور جلينين إذا ما فدرالا وارون تو ده ده كشيء جاي وإيمان كرا ده سو مالية دوا لكن لجومه هشينين ولي هشيس كات واسعتا جودي كأمن كقرن كوك سعدا معمول قبل يدي ده هذا الأسعدا إن لسكوت دفو إذا ماذا قرن ك لما أنتوا ده فدرال كا كوا جوا قبل لذا خاصة كونفور قلبت جبلان بونتلان هيرشابيل قلمدو اسكو دفع ايضا ما لوذي ما اهين لموذين ايضا قوان كاس لقارين ان لكينو ايضا ان ايضا كونفور قلبت اهين ان لوكين هالكان سبب كلي فيسان ايسان جيرين هالكا وحاكو سوغن طبان كنو ايضا ما او دولت قبلات كونفور قلبت اقران دور ايو طبان كنو ايضا ما اتوبيانو اميسوام كسعود ايضا مكالي أي كوسوغان ودنكا ومبا هانا مانتا شخصي ايدنا ان لوغسو كردي ايدنكا مجالا بيتا بنا بدجليد وسوغانتاي بوليس كبيتا بسوغاي وها سوغاي مهي دراويشتا وها سوغاي ايدى مدى فدرالكا او كابتل هدنات ايا سوغيزي ان ايدى مقالكال واتا او ارنسيا سيدى لغوات ان بيتا بلكانو وقالت annaga ma dhahayno birrita wixii dhacayga kama soo lama dhayn annagu waxaan dhahaynaa qaladkaas in laga noqdo qalqal aan la gelinin musharrixiinta inaan qalqal la gelinin musharrixiintaas inay ku tartamaan dhala banaankaas taalo ay u wada siman yihiin lixda musharrax oo maanta qaadatay shahaadadooda doorasho 19 ka la ballamay haddii ay baarlamaanka cilad ka qabaan baarlamaanka u fasaxanta inay ka hadlaan hadii san cilad ka qabin baarlamaanka 19 kulli jiidanayna anaga wakiilada baarlamaanka masuul naga laakiin waxaan diideynaa siyaasi koonfur galbeed ka tirsan golaha wasiiradana ka tirsan inuu maalinta dhaafargelinta dawladda hadayso maalinta kalena soo istaago u dhaha dawladdu waa nafargelin karta arintaas siyaasiyo waxaan ku leenahay waxaad u hadashay laba arab af ku jirto oo kalaad u hadashay waxaan ku leenahay kada bulshada jahwareerka codkaaga ku dhiibo hoolka baarlamaanka codkaaga ha ku mashquulinin ama ha ku walbaarinin bulshada waxaan leenahay dadka hadda loo igmaday waa 149 inay arintaas ka geystaan shalay waxaanu leheen xildhibaanada federaalka naga joogan مشرحين تقارب حل بعنا ذا فدرال ككين صدي إيه وزير دودة أو دولة ذا فدرال ككسعود حفلة ذا هي كومش عرض ذا يعني أي قال لها هلا دور تمشرح فلان ما أنت إن لقوا هذا قو حل بعنا ذا شغدة ذا أنت ما أنت عايز نقلت بان ورقنا رن أنتي نمبو حسمي نك كلان حارن كما حارن كما وحن لين هاي إذا ما أم بهنين doorashan u baahanahay waa isku filanahay martida imaanaysa dowlad goboleedkan way ku filantahay resource ay leedahay nabadgelyada loo baahan yahay waa lagu filan yahay ciidamadaas qalqal bay abuureen isu socodkii baladkay qalqal ka abuureen habeenkii baa qalqal abuurmay ganacsigii baa qalqal ku abuurmay ciidamadaas waxaan leenahay uma baahnin hal la gaaro shuruucdii ahayd isku dhafka ciidamada federaalka marka la isku dhafo ciidan inta joogana Puntland uu tago ciidan inta joogana Jubaland uu tago ciidan Puntland joogana inta la keeno kuwa xamar joogana inta la keeno hal la gaaro markii taas la gaaro ayay saamax u tahay ciidamada inay socdaan su'aashada kale ma xayad lagni filanta marka hore warbaahinta honkay balya marka hore may salaamay dhamaan
bahda warbaahinta koonfur galbeed gaar ahaan telefishanka haddana waraysadahay unka hore intii dib una ku hormarna ciidamada oo haddaa xamar la kushaani oo federaalka ku dareeraan maybwa meelo statekan maybwa may ku tirsan yahay federaalka soomaaliya ku tirsan yihin may jare dad oo wadciga jaray iyo siyaasada jarta mafahansanayne olintus yahay in askartum ayin askar walhalaayaan walqarbudaayaan dhibaato suubiayaan askartum mee askar walhalaayaa samee askar walqarbudaa samee una maybaan ila ataa hadda mudirogaan dad walhalaayaa iyo dhibaato lahaan diri hoob ayin maybaan suubii fadeen iyo ba suubii fadeen una maybaa leenaa hey shacabka maybaan ka baaqana inuu isdejiyaan askartum mee askar dhibaato suubiyaas maybaa seen ka baaqana inuu isdejiyaan tan kale dib u dhacyada doorashada xaqiiqdii doorashada maybwa tasiilaad badan aan baahanta waxyaabo badan aan baahanta su-aalasay maybaa muhiimay tahay in la weydiiyo guddiga doorashada wallaahi una dib u dhacgaas badan una manila fayla walfayla miyan aragaana haddana haddiiba guddigii shaqada ka lahaayba ogolaaday in dib u jac jara maybaa leenaa guddiga shaqadiisata usii lafadee usii sheego kor xilliga munaasib ah oo huulis dhammaadaas walaa ku dhiman tashiilaad ku dhiman usii sheegada doora marka una maybaa leenaa haddii una anig bulshada eedaiyadeeda dhibniinka at in markas dib u dhac ka dhiyay doorashada haddana sohobalinfiriyoona ma diidaana maadaama guddigii doorashadii iyo oo dhibaatan dhiin iyo eraan muddo ka darnay maybaa leenaa muddadu le haato muddadii inka dambooyti oo laga daraw wallahi un niila faylanta amni ahaan in oo ciidamo la sheena walba dhibaato miyan aragaana haddiiba ciidanka dhibaato un wadaan haddii oo dhibaato wadadaan haddii aragto kale waaye laakiin ciidan oo dhibaato bismillahi raxmaan raxiim ciidamada kooyan horta ciidamo una shaqo kalena ma ah ciidamo walaal raw gebi ahaanba kii bistooloweeda iyo kii zugweedooba dowladda laahay mas-uul ku ah waal un shaqo kalena ma ah dowladda dhahna meel alla meeli fado ciidansha andar sidaas bay dhaban weylaysa dhex maro dowladda dhexa dowladda dhexda awalba dowladda dhexay haysata saraakiishii roogeen jenaraalada roogeen way haayana dowladda dhexay haayaan haddana dowladdii dhaaho beesha caalamkii kooyahoyd inay ammaankii la xoojiyey muhiim waayo walkubala sariyu war laysku tuuga umee taas dowladda dhexay amnigiina shaqo kale reer baydhaba shacabshee in nimankun kale siyaasiyiina ana la hogaamiyey kooxeedyada xildhibaanada ka galeen waa in sheegane dalkun huridan deginaanga fadaana dalkun haldijiyey askartaasna dowladda dhexay shaqo kale war un loo qusayay mar aragow sala allahu barak wabilaahi towfiiq dadka koonfur galbeed dadka wali hadalhaanka an badan walaan dhiniyeela nagdeen walaa shee haddii markoal mar iyin oo dhiyaan walahaanu may nagdeen haanisho yaa nagdeen shanaalka dari tumaishanka dari labaatanka dari wal macquule mee may leenaa eed iyo eed boqolkii boqol may leenaa eeda waldiyin walbadana qaldan in la saxa may waa doorasho meela ka jiiri dawle lakursi dalaha marku qooyan oo doordaan qooyan umadiilan may leen qalbi jabeen nagabaana ka doomane walaaga maana waa dhidheele nagdeen aan dadka leeyin may leenaa doorashada sax xaq iyo halaal ah inay an dhiido waqtiga laygu tirgalen inay ka dhiido fadaan walaa qaldan may qaldan ahaa walaayo teban oo lahaa tumaalka dari labaatanka shanalka oo meelgab ku simnayn maalinkaas oo lasii daraw may leenaa walaa qaldan hal sabad dadka may waa angafeen manaa ciidamada soomaaliyeed anti roogdiiba angafeen dadka ciidanka sheenan mayba angafeen ciidamani roog wayaa masalaas may leena ciidana rooga nabasibaa roogda boolisaa rooga militariya rooga ciidamo waliba dadbani aadan roogfadrooga intaa ku aroogday wardan ciidan maanka baahan may lin yasay goonfur galmeed ciidamadii anti roogda la yasay mas-uulka masaray goonfur galbeed anti roogda la yasay may sababaan in ciidamadaasay dadkudan gaara wegaan shaqsi wegaan inay sheeneen ciidamadeen naqsan ciidamada antiroog ciidamadeen inay furan haysan ciidankaana rooga maasha allah walaa haanaba hasgurigan waa kubadan hasubii kuna ciidan hojiisa ugor waa ka sabaar haddana dhaga nabadgelyaalle walaa haddii alla iska sogo dadka roogu hadda may nagaas beeje laakiin waa dadamini roogu ciidan muqabna waa nagaas ceeb way walaasay malan baahu mas-uulnimada maa una ciidanha rog may fulin ciidan mayn baahnini walaa haddii la kooyo dadka danta shaqsi awegaan hanagsanga dhadna mayna mas-uuliin dega oo dowladda dhaha mas-uuliyiinta ka saraysa may leenaa
يا دكت بقول إمر الطريقان أي وقت تلبان فرجلين تبلان هالك دافوي والأري بلان كسر سلو سجاي بستنا كده هري كسر إلى كورنا يا كسر بلان هالين كسر من إلى أقل نسي دكت بقول بستنا بلان على شاك رام سان بتران شاك رام سان جل بيرجع ما جاين فرماج ما كده هم سان كامل كدوري لا بير هم كل ما بلاسان على راسي ولا كسر كده كده هالي سجايو ولا فرماج هم سان كامل كدوري هاتين كي وسانو أولين كسر دورين يا وين لك أستاذ لبانك أتيم لك بخت كريه يا وين لك أنا بعرف مسكوا ولا أنا كنت أنا فلاس بسم الله الرحمن الرحيم أنا قبل قبل لا هو أرنتن أو دورسين شلة لأن دبلين كده مركز داد والأيد أيد اليوم كهما هو وأو ما أن أرجع هاي نت دبعت يو ما لراي أيد أن أنكو أبيد بان كورسارن تجدي كدورسين يو تمام أن نرام كدورسين كوفر قلبه أنا قلت داس أو كهاي تومي لراي نمان كدولو بتاها فدرالك أو حمر ريو تاس أو مي دليل أها إني دبعت أوليس لك كهاي مي دليل أها إذا ما أو مي لحن درس دي أو ولي أمباين أما ولي أنت كتراون وإذا إذا ما داس أو باهدي إيش أنا مدس سنت إيو كبالن أي أنت لينك أو عالي إذا ما دقنا عستيد كوفر قلبيت أو ودو يمكن بيطوي مقدشي إسكهيرو أنك باهنا إن ما دام جدكي لقوا علي هم بيدوا لقوا علي هين جي أنا راعي من مين أنا راعي نهانو لينشان ما إلى راعي نبتي أو ما إلى راعي أمن لينشان ما إيه وإلا نا دولنكي أو دولنكي لما لحقت هذه كوفر قلبك كي أبو كاتها سيمام وكي إنكوري أو كوفر قلبك لقبسه كي لما لو دولن لحقت هذه ما إيه إذا أبن سواء أو بيدوا الله هندري ما إيه إذا ماذا عن هذين القاضي wa may lana wa lankaste oo may laray dantid heer koofur galbeed an qalaale oo muwaadin ah wa arabdin wal ku dhidhiyo wal ku horseedo wa diilankii lamaad oo maamulo koofur galbeed ka dumiyo oo allah ka qaado wa kan kiiliski koowaad oo maamulki abqaatasa ilaah ka qaaday xamar la ku qaaday qabeel ka qaadayahay kan ka ki lamaad oo ka hadal ka qaadayo marka id kasto danaad koofur galbeed maslahadii ka jarto oo dawladnimo koofur galbeed jeer أقدم نمو كوفر قلب جيل وين كنيدي هو وين الكورس هذا هو والدول اللي ما نافتي هان وقدم قبل إلى الله كديلي حد الدول اللي ما جرى فدي جت كم بدي شيء بيد أبوك جن عسكر لكو أبتي أو متوكو على راسي ولا هو كده فدي وين لا لانك استد ميك جرى أقدم كم دل كان أنقل هذا كده هو وين أرنتام وين ميل رايت لابل هو قالوا إيدي لما سنتين تندولن كلا ما لهن قالوا ولا نه نزل برلمان لنا وكاستو لان وزاري كلام دولو طلبات كسيوتو يدقل من قناة الدولة او صومالي بود في جرت يوم كتوض قرن لان كلا شعب بينو هتلو جاي فاضي مس فهو مس مس قف شفيا ده بيرسدو والجرا ما ما ارن لها ايه ايه اسمو افجروي قطار كاز شعب كنا سيدس بره بتاعي شيء هولن ولي هولن ويلو ايه اللي بعنا تقوس ايه ده انا تهل تجوا ارن لها يعني okay sawal siin muuqdan adib oo dawladdi fargelin ka hayta doorashada koonfur galbeed Soomaaliya ciidamo la sheenay labanada qasabaha marka sawal siin muuqdan xaalka markii siin fiiridan shacabku ay tahay shacabku anna mayba ku fiirnay sheekadaas oo dib ugu nanay rori digli berfla gaasa tan gar bayno shacabku bayno ka nool diblan rori yow taasi mana hadii ciidamo tan lan kaadna dadkii gaar badan waa boqon ومد بيلد كسي يبقى هور درار على تهور درار كانوا بقوا هذا لهم بقوا هذا لو ولا فقوا بدو واي ولا شعب كمان إنه جد بونا مركزي لأن هبة دي هالمل في جرا هبة دي كويس تاس تنقوه هبة نيو ماي كتير رايتين تبصير في نفسه آه تبصير مع رأي سدولي تكتب رايتين في الدنيا باي جورا سدا شعب كتير رايتين شعب كتير رايتين بتوه شعب شيء اللي مرة رمتاه كي كان اللي يالله يبدأ يصير كجرت dalka islaamka dalka soomaaliya weera ka jar fadlan weero waaye balay meel ku soo warana galaastaas laakiin shacabku la tan mudaraan muujin dibna muujin jir ma yana dowlad fargelinta loojeejiyo kala yaan ma lama marsadaa dowladda fargelinta shacabka bayro ka hayto kaasa ka rabtaa ka digna mar dowlada la taarka jir ku diyeelana ila doorasho ku dhidu may fadahay hadii aad muuqaalka ka jiraada fiir doorashada la diidinay in doorashadu ma fadahayaan tan lama dawladda hadii doorasho aan fadaan in dadka magac awto shaqeeyay in shaqeeyay ka faylahay telana marka tagayday too ee ee may laray wala aan ku qamlo waan way ku qasdaana id kasta ku sayto in doorashada aan min fadhi gelin ku qasdaana ee ee aan ma sintin
intan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono waa baahda barnaamijka rayiga dadweynaha oo idin leh sida iyo nabadgelyo.